assalaamu calaykum waraxmatulahi wabarakatu wanoo wanaagsan ahyaarta kusoo dhawaada shaaciy neshow saddex qodob oo sabab unoqon doona in aan lagu soo dooranin hadii lagu soo doortana in aad gudubto dhibaato ku noqon doona ayaan halkan kuga bari doonaa insha allah hadii lagu doortona d s ga markaad sameynaysidna in aad sidan u samayso ayaa muhiima saddexdood hadii aadan hadda iska jirin wax badan ayaa kaa halaabi doona applicationka horay waa u samaysay waan ogahay hase yeeshee weli waad ka fiirsan kartaa hadii aan ku sheegana waad ogaan kartaa halka applicationkaasi aad dhigtay ok intaanan barnaamijka u gudagelin waxaan kaa codsanayaa in falo anasoo dhaahdo hadii aad nagu cusub tahay sidoo kalena youtubeka haddaad iga daawanayso subscribeai saarto asxaadtaan la wadaagto wixii commenti ah su-aal talo io tusaalo io toosinna aybta commentiga ayaa inoogu reebi doontaa insha allah saddexda qodob waxa ay noqonayaan sida ay soo socoto kow magaca iyo sida aada u qortay dhalashada iyo sida aada u qortay qodobka saddexaad oo ah qeexitaanka lab <laughs> ama dhidig sida aada wax yeeshay haddaba saddexdaasi qodob ayaan ku qaadandhigaynaa barnaamijka annaga oo aada u soo afjari doona soona no, yarendoon no, bacdamaramadaan lagu jiro qeybta kowaad waxaa kusoo qaadananaa sidaa hore sheega magac magaca sidaa ogsoontiii hadii aa oge aaya o a markanka iyo dunida inteedi kale si islmid alooma qoro marapmararka qaar way kusoo mari kartaa in marakanka applicatn si sa magacaloo qoronabaa oo uu kamid yahay dv loo tiriga sida africa ama wadamada kale loo qoro looma qoro waa ay okay. ka duwan tahay ad ra wra ad arki hadaayakutusam k sida maraykanka loo qoro ayaan tusaale ahaa usoo aadanana waana hab maraykanka u gaar ah badna ayaga ayaa barnaamijkan samaysta oo waa wax iyaga u gaar ah en, waxayna wax u qoraan sida tan waxa ay ku hormariyaan last nameka kadib coma ayaa la geliyaa kadibna xamdi magacii gabadhii ayaa lasoo qaadanayaa kadibna jaamac oo ah magacii aabbaha waxay ku hormarinayaan cali aandhahno tusaale ahaan sida wadamada kale loo qoro ama soomaaliyaba loo qoro xamdi mm -hmm. jaamac cali xamdi jaamac cali markay kugu soo dhacdo waxaad ogaanaysaa xamdi inay gabadhii tahay jaamacna aabaheed inuu yahay calina uu awowgeedii yahay ayaad si toosa kugu soo dhacayso laakiin maraykanka waxaa loo qoraa sida tan hadda aan kuu sheegi doono maraykanka waxaay ka bilaabaan cali xamdi kadibna jaamac a xami jm soomaalia sidee loo qoraa xamdi jamac cali maraykan sidee loo qoraa cali xamdi jamac sida shaashada hadda kuugu muuqata halkan a u jeedid sida maraykanka loo qoro weyaan cali waxay tahay waa ta wa shorenem waxa loo yaqaano magaca la hubo ama latnam magaca ugu dambeyamaanm oo ah calihada halan cali ayaa noo noqonaya shurenam ama last nam waa cali last namk ka markaan kasoo gudubno waxaan u gudubnaa givenam ayaa soo gela last neemka qoraysa cali siaad shaashada hada u aragtid kadibna givenam givenamka magaca wa la siiyey kewaaye ama loo bixiyey ke waaye waa xamdi xamdi ayaa la qoraya kadibna waxaa la qoraya middlnam oo ah magacii ab aabihii ku dhalay awoga maaha magaciisa ayaa halkaa lagu qoraaya oo ahaa jamac so cali comma xamdi then jamac ayaa la qoraaya taasoo marka last name haddaad aragto marka applicationka qoreysay ama d s to hunr sigisiga markaad sameynayso hadii aad aragto shurename ama last name haddaad aragto waxaad soo xasuusanaysaa magaca awoga san gabadhan tusaale a usoo qaadanay gabadhan waxaa la yihaahdaa xamdi jaamac cali gabadhan awoogeed waa cali markan so cali ayaa kuga soo dhacaya mar alla markaa maqasho shorename ama aada aragto sidoo kalena lastname aad aragto waxaa qaadanaysaa inuu yahay lastnamkaagii ama magaca awoogaagii haddii aad aragto givennam meel ay ku qoran tahay mara applicationka dsthunitaasamaynso ama aplicatnka horay aa usoo samaysayba aad soo aragtay hadii aad aragtay givnnm waa magacagkaaga gabadhan magaceed waa amd s magaca kaaga, yes. maga so, maga kaaga ayaad alkaa geli hadii aad aragtay milnm waa magaca aabaha aabaha magaciisa ayaad halkaa gelin doontaa oo ah jamac gabadha magaceedii waxahaa xamdi jamac cali waxaaloo dhaha firsnem irnm waa magacagi aa mdnm waa magaca abh nma wa magaca awog sidas akimarkay qorayan wasdawmaran waxay ku bilaabaan cali oo aha anm magaca awogagi kadibna com ayalada waxa la geli xamd oo aha firemadiba waxalaqoray ya waba lal dhexgelinni jama oo ahaa sida adaad u qorta hadaujed aaa jedid ida wa sida anaga caadiga uqorano marka wadamada kale aajoogno ama soomalia jgaj akin hadi aad aragto sidaan a qoranaa magaca idaqoranaaada arago waa sida, wa sida loo qoro dalka marakanka applicatnaa markaa qoreysid sidaas ayaa uqoraysa shurenem lanem waxaa gelinysaa magaca awogaagii midlnemk waxawen magaca wa maga aabaa frenma waamagac sida akalaelialawarqeybtalabaad ayaan u gudbena oo ah dhalasada taariikhda dhalasada sida shaashada idinka muuqata marykn waxay u qoraan bisha ayaa la hormaryaa maalinta ayaa lagu xijiya kadibna sanadka ayaa la qoraa

labaatankeedii aada dhalatay kun sagaal boqol iyo sagaashankiina aad dhalatay oo aad u qorto sida soomaaliya loo qoro ama wadamada kale loo qoro aad u qortay khilaaf ayaa imaanaya hadhow waxay noqonaysaa inaad dhalatay bishii labaatanaad labadeedii labada kun ama kun sagaal boqol sagaashankii inaad dhalatay ayay noqonaysaa so hadhow qofka applicationkaagii saxayo w wareraya bishii labaatanaad maba jirte xaguu ka keenay qofkan ayuu sdhahaya inkastoo adiga a ula jeeday maalintii labaatanaad ayaa dhashay bishan waxay ahayd bishii labaad ayaa ula jeedaa sidaas awgeed haddii aad u qortay sida maraykanka loo qoro tusaale ahaan an dhahno waxaad dhalatay bishii labaad labaatankeedii ayaa dalatay waxaad hormarisay bisha ayaad hormarisay sida sida marknka uqortaa oo a bisha labaad labaatankeedii ayaad ku xujisay kadibna sanadkayaa qortay waa saxsan tahay laakin hadii sida wadamada kale ama africa ama soomaalia loo qoro aad uqorto oo aad labaatan ka hormariso labada oo bisha aheedna dhaxda aad geliso sanadkana aad u dambeysiiso kalad weyn ayaa imanaya inaad ka fiirsatana suda insha allah marka waxaan u gudbaynaa qaybtii saddexaad ayan u gudbaynaa qaybtii saddexaad waxay tahay keexitaanka jinsiga laexayo anoo dadka walagu kala wareera sinji iyo jinsi ayaa ahl logu kala wareeraa dad badan oo ku wareera ayaa jiro markaa dhahdo qofka sinjigaagii yaway ama jinsigaagii dadka inay ku kala wareeraan waa macquul si kalena haddaan u digno lab iyo didig ayaa la dhahaa soo maahan so lob iyo didig english ahaan waxay u kala qoran yihiin female iyo mail so wixii female ah haddaad aragto so, waxaa iskaleh dumarkaa iskaleh femail dumarkaa iskaleh mailna waxaa iskaleh ragga ayaa iskaleh mar haddii aad aragto meelsha applicationca ay ku qoron tahay femaile adiga maliid haddaad rag tahay ka carar oo u gudub qeybta meelka haddii aad meel tahay ama female aad tahay oo aad aragto meel ay meel ku qoron tahay adiga malihide ka qalee oo u gudub qeybta female so haddii applicationka tusaale ahaana caasha loo sameynaya application aplication maadaama caasha ay gabar tahay oo ay dumar tahay femail ayaa si, lo doradi lai amed lo samay applicatn axmed waxaan u dooranaa mel ayaan u door bcas amed waa nn aadawaaafilayaa in aad sadexdaas qodob faa hadaba ma dhalashada ayaad kaladay ma magaca ayaad qaladay mise waxaad qaladay keexitaanka jinsigaaga kuma dhihin sinjigaagi kuma dhihin e waxaan ku dhahay jinsigaagi keebaad qaladay qaybta commentiga inoogu soo reeb intaan dib danbe u kulmi doonana waa shaacyo idinkaga tegaya wassalaamu calaikum waraxmatullaahi wa, wa, wa barakatu